annako ah gudiga tartansiinta shirkadaha Soomaaliyeed labada heer heerka koowaad oo ah heerkii diyaaradaha u soo tartamay daabulka xujeeda Soomaaliyeed kun 1445 sanadka nagu soo aadan insha Allah shirkadaha soo tartamay waxay ahaayeen 7 shirkadood oo Soomaaliyeed markay soo wada tartamayna 14 maalmood iyo ka badan ayaa hawshooda gudiga aad iyo aad u falanqeeyeen gacanta ku hayeen shirkadahaas dhamaantood waa amaanayeen waana dadaaleen waxaana ka muuqatay danayn ay danaynayaan sanadkan nagu soo aadin xujeeda Soomaaliyeed si shafaaf ah inay ugu adeegaan howlkarnimo ah falanqeyn dheer gudiga sharafta leh kormeeran uu ka ahaa wasiirka awqaafta arrimaha diinta waxay maanta ay gaareen go'aan ah inaan iclaanino natiijadii kama dambayska ahayd shirkadii guuleystay inaan sheegno waxaa guuleystay shirkada la yiraahdo Dalo Airline oo wax kasta diyaaradaha ugu horeeyay dhinaca kasta ijraacaadka shafaafnimada iyo howlkarnimada iyo kalsoonidii badnayd oo shacabka Soomaaliyeed ay ku qabeen uguna soo adeegtay sanadkii la soo dhaafay wixii ka horreeyay. Kow, shirkadan waxyaabaha shirkadaha kale ay dheereed waxaa ka mid ah kalsoonidii bulshada Soomaaliyeed ay siiyeen sanadkii hadda la soo dhaafay adeegii xajka sida ay u qabatay agar la'aanta ahayd iyo qodobka labaad oo ah tigadhadii danaynta la danaynayo xukuumadda Soomaaliyeed ay danaynaysay in aad loo dhimo waxay noqotay shirkadda ugu qiimaha yar xagga tigadhada ayay noqotay qodob labaad oo qodobka saddexaad wuxuu yahay waxay soo bandhigtay sanadkii hore waxay ku shaqeysay una shaqeeyay una khidmeeyay diyaaradaheeda oo saddex ah xujeeda Soomaaliyeed sanadkan waxay bannaanka soo dhigtay diyaarad cusub diyaaradii hore sanadkii hore adeegay diyaarad ka dheeraada inay maxatada Muqdisho maanta sida ay sheegtay lagana xaqiijiyay ay soo dhigtay sidaa daraaddeed gudiga sharafta leh wuxuu go'aamiyay anoo afkooda ku hadlaya in Dalo Airline keligeed ay ku guuleysatay diyaaradihii kale sharfanaana guusha diyaaradan Dalo gaartay ay la leeyihiin diyaarad Soomaaliyeed maadaama ay guuleysatay kaliye bulshada Soomaaliyeed dhaqaale darrada qabto dhaqaale la'aanta iyo mushkiladda ayadoo intaas dhib ay qabta xujeedeeda in loo daneeyo ayadoo laga duulayo tigirkii Dalo Airline sanadkan tartankii kama dambayska ahaa ay sheegatay $1,700 hal ever 7 ever ka badan insha Allahu ma noqon doono sida ayay ku shaqeyn doontaa sida tacahudka in shaqada ay ku gali doonto farqiga ugu dhaxeeyo sanadkii hore tigirkii ay ummadda Soomaaliyeed ugu adeegtay wuxuu ahaa 1,200 hadii laga jaro 1,700 hadii laga jaro $160 ayaa sanadkii hore ka sakhirintay kana zilintahay sidaasna waa lagu amaanay sadaradeed faa'iz al-awwal wal-akhir fi hada al-mawsim al-jadid insha Allah Dalo Airline ma dibsatay daatada internetka ee joogtada kaaga go'iisa adiga oo wali u baahan shirkadda Samsung ayaa ku haysa xirmooyinka kaafi oo aad ku heli karto daato kugu filan oo raqiis ah ku shubo $90 oo kaliya hel daato aan xadidnayn oo ku haynaysa 24 saac ku shubo $1 oo kaliya oo hel 48 saacadood oo internet ah iyo 100 daqiiqo oo ku hadalka ku shubo $4 oo hel internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo 7 ah ku shubo $15 oo kaliya si aad bisha dhan ugu raaxaysato internet iyo ku hadal aan xadidnayn oo xawaare sare leh waxa aad ugu shuban kartaa xirmooyinka kaafi ee adeega jeeb adiga oo garaacaya xidig 855 xidig lambarka xidig lacagta 4 gees samnet isgaarsiinta jiilka cusub